سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا واتارتي في داو وذي كسو دو هذا برامش كيني وحوي دينو غال كان كسو إسلام مر كان أنا هرنا يا جيس دنيا عرب مري كان يا شيخ يا إنكون يا قبل كتاكسس لا جير إسلام مر على جوهر شو قدوب دي بقام بقدي يا عمر كابدا كواسو يسكر كلا تير <applause> يعور كبان waxaa la dheehanayay dalkan oo baaruud garka loo gelinaayo islamarkaana loo weeteynayo sidii goosan adi ah oo uu weera helay waxaa la arkaayay askarta gaadhka dab kale ka haysasay rimooyinka uu dalkan la wadaago dalka mexiko halkaasoo rasaas dhankooda loo nacayo dalkan meesha kusoo qamaamaya tiyo la sheegaya inay duulkaasi noqdeen qaar ay ka aguugtay qolyo qoomo daran lasoo gaadhsiiyey iyo dal cagaha maalay oo guud ahaanba cagahaasi isaga xaymartay waxaa loo jeeday qolyahan kubkuboorlaha ah oo lagu baacinayo daba jaariya iyo jigraha hugunka dheer siyo col iyo ciidamo badanna lasoo dhoobay sakashan ay mexico iyo washington iska soo gaadhaan ee ay haatan balaayad wuxashadhigatay maamulka gobolka texas ee dalka maraykanka ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inay bacaraarin doonaan oo ay rasaas kala daari doonaan dhammaanba cid kasta oo isku dayda ama u holata inay soo huduurato qaydadkan doobadka lagu horjoogo sidoo kale dadweynaha gobolkan ku dhaqan oo tu alla ka jooga doobadkan isdabahaya ayaa ku goodiyay inay dowladooda ku garab joogaan in meejaasi lagu tubayo caddeeyo tacabiirdoonkan meesha isku soo shubay xukuumadda uu hor udulubo duqa aanay seedii u dhanaanayn aine bayden ayaa ciyoongaba laga caddaysay inay dheegga u dubin doonto col iyo ciidamo badan oo ka hortaga waxaan isdaba yaacaya iyo dadkan biyo maayada ah ee lagu soo fanahsiiyey dheega kale ninkii dhuranka badnaa ee dhoohan taraam oo habeen ka hor hadal kala sara kacay madalbowd ahayd oo la isugu keenay qorweynta iyo qoodha xisbiga jamhuuriga ayaa biniixiyey in dowladda meesha ka hor madoobay ay noqotay mid aan bilaale caanayn karin oo aan bariis iidaami karin islamarkaana aan shimbir baal ka goyn karin wuxuuuu sheegay in amintii uu wambarka ka dhookaysnaa aanay jirin ama aan haba yaraatee la maqli jirin doobadis dabaqamaamaya iyo dar dabaqallaalah oo dhankooda u soo jalbaasiya wuxuu ku goodiyey inuu shaqo la yaqaan ka qaban doono dalkan laga fadhihi waayay gaar ahaan qaxoontiga muskadhayda kasoo dhigaya ah, ama soo jibaaxaya meelaha haatan lagu waabinayo qolyaha wararka heecaysta ayaa tooxtoocinaya in gugii horay dalka mareykanka madaxa soo geliyeen isla jeerkaasna ay gudaha ugu soo liibdheen dad ka badan shan leeg malyuuno madax madow kuwaasoo kasoo hangagaaray inta ay ugu fog tahay kaaradda guudan afrika دول كسوم علي محمد هيا لزو ورين يا هنا كم يده هاي كوا وبدن إيه بخلاء كسو جل يا دل كمرأي كوا سو سو لكتو دا كسو تيرا يا تيري يا مكسيكو يا وليبا إلى أمريكا يا كسو سودان تذكرن كاسي سو سو دعاه هيا كدو دا يا هنا ميشا ورستين وحوق إيتانو تانو هاي كلا سو لابتان غرد أفريقيا القدر كرنا هاي كدو دا يا إن إيتمديين أما إيتلمان سدين دل دل كيلا عيا يا

sidoo kale dowladda masar ayaa la biniixinayaa inay reerahankara uga fadhido dabiyo baaruud la doonayo in loo dusiyo gudaha dalka suudaan gaar ahaann ciidanka care edeg laga aqoonsan yahay eeuu hor udulubo ninka shaarubaha miiqay cabdifataax ali burhaan taas oo loogu toogahayo in loo soo gacan geliyo ama lasoo gaarsiiyo cirjiidhaha huudka iyo haangaalaha qaba ee bayrakhdaar kuwaasoo la ogaa wacdarii ay ka dhigeen dagaaladii ka dhex bawaagay dalalka armeniya iyo azerbeyjan iyo weliba kuwii ka dhacay gudaha dalka libiya تولدها <applause> توركيكا يا لسو تبين هيا ينسي وينوسو دويسي لبطن قرشه مصر قراصو اهرته ايقارهن ارنك سريع ورغوه حلقه ايوديو مطهي خيره قاهره يانكراو قوياشي لسو دافي اها ايغتو يوليب هادان اسبيخين هيا لسو ورين هيا ينهده اسقار وراسدان يوغو نقضي اوليه دير كاذيه درهن دوحده لسو كاريكارين هدين ويسوشن بعنا قدها سوماليا يجونا وعالها نجا قصو الدينين ايا مقالة سارا نحيب تبدوين تهين دي مقدش ايا شيق ايا نعيدا كافو حلو اسلامي سوما اسكا حي مرتين اينا اسكا بخين ساقال خمي تفريسي مدي اي قودي دي جيريان كارهان نكوي كويا لين تكاد على حمر الى كسمايو دول كنوشن يتبن كي صودا في عوزان ايا قدها تلقى سوماليا ايا قبل لك عدين لقاري ملي قايميش اسكا هنك قاري لهايين أما بايدا عالبنين لهايين دمان بعميريه لقو قيبشي وعيشي غين اي سوماليا سو قرب غلين وعي سو تبانتابيين اسلام ارخان عي سو قارسيين هل كي لدون يي يو كبتي عقار كلاهيد يلول الله باي وعي حين نعيدن كي سوماليا تيداد كاذي او اي منك وحي كدن بي يو كو قيبسامي اما اي هنان كارا نبدقل يدقو دي سوماليا

wuxu uu sheegay in weliba hogaamiyyaashoodu yihiin dar maangaab ah oo islaweyni ku jirto oo qabweyni u dheer tahay oo aan wax la dhaqan iyo isdhexgaltoona la samaysan karaynin dalalka ay oduu kala rogan tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa carabka ku dhuuftay i dalka itoobiya oou ku sifeeyey mid ay keliya hoggaanka u hayso baahidooda iyo diihaalkooda isla jeerkaas uu dabac baasani u dheeryahay wuxuu damuuniyey inay itoobiyaanku yihiin kuwa aan wanaag loo ogeyn oo gobnimo loo aqoonin isla jeerkaasna ah gun iyo gabooyalay aan geeska afrika gooron ilaahay usoo dirin wuxuu madaxweynuhu ku tiiqdiiqsaday inay reeraha addasaba magagaba iyo mahobis ku wadaan madax banaanida dhuleed ee guud ahaanba soomaaliya isla jeerkaasna ay si sandulla ah ku doonayaan qeybo kamid ah xeebaha soomaaliya gaar ahaan na badaha gobolada waqooyi ee somalilan wuxuu tibaaxay in ay adisababa dhowaan wax la qaydatay maamulka hargeysa isla jeerkaasna ay ka dhawaashisay inay soomaliland taaratay dalka itoobiya labaatan gielfoof oo dhinaca badda halkaasoo la tibaaxay inay wax kaga daadi doonto gaar ahaanna ciidamada dalka itoobiya wuxuuuu sheegay madaxweynuhu inaanu ilaa iyo haatan garanaynin waxa ay uga badan tahay itoobiya iyo reeraha dhankooda malabka loo marmariyey

weli halkaad nagala socotaan waa tr t v ee wararka naga soo gaadhaya dalka austraelia ayaa sheegaya in halkaasi la gaadhsiiyey dhambaal ka yimid reeraha biritan kaasoo xambaarsanaa ama daaranaa aqoonsi u dalkaasi taarto somalilan oo ciyoon madax banaanideeda ka qaadatay sida tan iyo koonfurta soomaaliya iyo goobaha looga taliyo ceelka muqdisho walalka aanu ku helayno cogaysiga ah ayaa sheegaya in dalka austaraliya oo kamid a dalalka barwaaqa sooranka care edeg uu haatan ku biiray dalalka care edeg ee lagu soo hadal qaado arrimaha somalilan gaar ahaan aqoonsiga ay jamhuuriyada somalilan u goolmaleyn muddadii saddex iyo soddonka u ahayd duulkan oo ku daaban xukuumadda ceelka london ayaa la sheegaya inay xildhibaanadoodu ciyoon kulan ku yeelan doonaan ama ay iska xgwareysan doonaan arrimaha somalilan iyagoo si gaara u fahami doono una falaba guri doona sidoo kalena u goofaa dhigi doono in aqoonsi lagula itaalo jamhuuriyada gaarkeeda uga tusmaysatay soomaalida inteeda kale dowladda biritain oo dharaarahanba waday arrimo ku lug leh aqoonsiga somalilan ayaa lasoo tebinaya inay dalkan si wax ula wado maadaama oo uu qeyb ka yahay wadamada barwaaqa soorhanka ee biritan budka u tuurto xukuumadda la weliyo baaniyaalka risha sunaak ayaa la sheegaya inay arrinkan dabada ka turbaadhinayso isla jeerkaasna iyadu tahay tan tallaabadan la weliyo si kastaba haahaatee dadka ka hugmaa meelaha laga dhurmo ee baraha bulshada la yidhi gaar ahaana bulshada xeerudhalanka ee reer somalilan ayaa la dheehanayay iyaga oo sydney ka dalbanayaa inay soo dhoweyso arrinka aqoonsiga somalilan iyo dhamaanba arrimaha kale e e ku oga gola jamhuuriyadan intaa warranay waxaanu ku darna maogin w wydiin ogaal ka sheegna maxamed adan dirtan iyo kulanti damba nabadgelyo ooyonol kulanti فرحية زلمان ورزم وقبر زماليات أو توزيع تبارو كوها يسدد الكلية بياه ويكوها يستان قويه زمالي محمد سيدا كفرها وقصو قايلو يغانم كفياش وحاي برع دني هاي ستا درار كستاو صودو بان مقال أرجع جحره ويقول إسكي دك قد البر يلا عقم وأري هاي نين امكا كبيحين كرين مركا هاو إجا أودو ذا تمرد يهين تود وحال قد كن أو دولار إن كستاو شن كن أو دولار أي صوب بحيان تتصماليات وحنا هاد دك دمان سكال كن رايكان haddaba hadal ha ama lagama buuxishee wixii jir dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa waxaa laga cudsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadhaa caarka ah ee soomaaliyeed taakuleeyan si meesha looga sii daayo iyadaoo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashaddaa ka muuqda